yalka premier leagga ayaa ansixiyey in sacuudi arabiya ay iibsatay kooxda newcastle united sida lagu sheegay wasaxaafadeed maanta ay soo saareen waxay maanta heshiis ka gaareen iibsashada kooxda b i f ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay premier league heshiiska ayaa ku kacaya saddex boqol iyo shan milyan oo bown wuxuuna hirgeliyey isla maanta b i f waa sanduuqa lacagta dadweynaha ee dowladda sacuudi arabiya inkastaoo uusan si rasmi ah u magacaawayn haddana milkiilaha rasmiga ee unikastl ayaa hadda loo arkaa maxamed binu salmaan maadaama uu yahay ninka ugu awoodda badan dowladda sacuudiga isla markaasina sanduuqa b i f uu hoos tago madaxa b i f yaase ar rumaan ayaa bayaanu soo saaray ku yidhi waxaan <muchan> aad ugu faraxsanahay inaan noqdo mulkiilayaasha cusub ee newcastle united oo aa mid ka mida kooxaha ugu caasan dalka ingiriiska heshiiskan ayaa waxa uu hadda ka hor burburay laba kun iyo labaatan markii premier league uu ku adkaystay in Eel la kala saaro b i f iyo dowladda sacuudiga sidoo kalena sacuudi arabiya ay dalkeed u oggolaatay in laga daawado telefishinka qadar ee b nisport taageerayaasha kooxda newcastle ayaa dabaaldeg ka sameeyey semayi... dibadda de garoonka